هوغان كسد دحد حسبي اي سومالي لان وعد كلمية اي ودني اي امان تاكلا سحيح داي هشيس رسمي اه او كسابسم قبسومي دا دوري شوينكا اسكوس سيدكن اي قلياشة ديگا ندا اي وكيلة دا اي ساند كلاوذكن اي لواتنكا هشيسكا رسمي اه اي لغا غاري قبسومي دا دوري شوينكا قلياشة ديگا ندا اي وكيلة دا وحا ورباهين تا افافاهيي مسؤولين تاني سد دحد حسبي وحا نمان oo bisha 2012 tahay bishii July ilaahay noo suurtageliyay inaanu wada seexano oo isku raacno oo labadii hor taagnaa oo u baahnaa si doorasho wanaagsan oo xalaal inoogu dhacdo in meesha laga saaro oo lagu heshiiyo murka keeni jiray ayaan maanta ka heshiinay xamdiga ilaahay baa subxaana wa tacaala ana waxaan ku caan baxnay ummad ha iska rafatay marka u dambaysa danta ummadda ku midooba maga waxa leeyahay shacabka reer Soomaaliland waxaan idinku boorinayaa inaad u diyaar garowdaan doorasho xaq ah oo xalaal ah ilaahay binaa tacaala dad wanaagsan oo iimaan leh oo amaanada xijin kara aynu soo dooranaa oo noo keentaan si aan u sharaxno maga maanta waxa weeye waa cusub baa inoo bariyay waa aragtan saddexda xisbi ee qaran oo maxaa isqabsaday waxaan noo tala aan ku gaarnay inaan sidaa wada jirka ah aanu doorashadii uga hawlgalnaa si ay nagu dhici lahayd doorasho nabadgelyo oo xor oo xalaal ah maya qof ka sarreeya Soomaaliland waxaan leenahay xilbaa ku saaran nabadgelyo la ilaaliyo diiwaangelinta loo diyaar garooba komishkana ayaa waxaan ugu ducaynay ilaahay xilka ku asturo xilkan loo dhiibay ilaahay ku astaro oo kuwii guulka gaadha iyo maca ku hela ilaahay ka dhiga asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillaahi raxmaani raxiim wa salallahu calaa sayidina maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin maanta waxaa saddexda xisbi qaran soo afjareen murankii inta badan ka taagnaa qabashada doorashooyinka doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka iyagoo muddo dheer hadda wadahadal ku jiray waxaana isku waafaqeen saddexda xisbi in wixii caqabad ahaa dhammaantood laga qaado laga hor qaado doorashada doorashadina insha allahu inoo qabsoonto 2020-ka labadii doorasho isku sidkan waxaan rajaynaynaa si dhaqsaana in jadwalkii doorashooyinka commissionku uu soo saaro insha allahu marka shacbiga waxaan leenahay uun muddan badan ma sugeyseen doorasho hadday wakiilo tahay iyo hadday deegaan tahayba aynu diyaar garowno gacmaha isu qabsano doorashada dhammaan wixii kasoo baxa ee caqabado cusubna aynu gees uga soo wada jeedno assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم إلهي بقى مهدله وحما أنت دمانتين ما قرن كسو مالا دمانتين فرحبين وقه إن خلافك ودي ذا دير سوجي تمي ده حسيني ده قلب سومي ده دورشين كسو مالا قولها وكيل الله يقولها دقانك إن ما أنت أو بشو تهي بشو تدبات labiyo toban tahay sanadka 2020-ka oo maalin axada soo afjarmay una bedelay heshiis saddex isba ay gaadheen heshiiskii hore ee 2020-kii bishii labaad la gaadhay waxaan ilaahay u mahadnaqaynaa in si wanaagsan hawshaasi muddo wadahadal dheer kadib in la soo gunaanaday saddex isba qaran una isku afkarteen in doorashadii loo dareero loona diyaar garoobo komishanka cusubna uu soo diyaariyo jadwalkii doorashada waqti ugu suurtagalsan ee muddada ugu gaaban sanadka 2020-ka ah waxaan aad iyo aad runtii aan leenahay ummadda reer Soomaaliland ha u diyaar garoodo doorasho xor iyo xalaal ah iyo diiwaangelinta oo muddo kooban ka horreyn doonta insha allah iyadoo dhammaanteen tahay xilna waa saaran inaan qarankan doorashada
wuxuu ku iibsamayaa qaranka Soomaaliland ama maanta magac iyo martabad iyo sharaf ku leeyahay doorashooyinka xor ee dimuqraadiga ah ee intaa dhowraataka sannado ee Soomaaliya jirtay aanan ka dhicin dalal badan oo la ictiraafsan yahay. Maantana waxa halkaa magaceennu uu ku meel maraa ama addiyadu inagu majaarataa waa nabadgelyada iyo doorashooyinka dimuqraadiga dalka dhaca. Marka waxaan leenahay maanta qolayaasha mutadhaafka noqday doorashadoodii ha loo diyaargaroobo innagoo ku xisaabtamayna danta guud ee wadaleenahay ma ku xisaabtamayna oo nin walba uu ka tago dantiisaree gaarka ah markay teena guud hagaagto iyo teena gaarkana hagaagaysa. Marka waxaan leenahay shacabka reer Soomaaliland maanta laga bilaabo nin walba dantiisa gaarka meelaha iska dhigo hanu diyaargaroobo inuu qarankan maanta doorasho xor ah xalaal ka dhacdo oo si nabad ah u dhacdo. Suleyqa Siman Cabdi, raadiyaha iyo telefishinka City Muqdisho.